dadka qabsootay habeenkii xalay magaalada Hargeysa ayaa laga hadliyay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Doodan ayaa waxa soo qabanqaabisay urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Inspire Group. Doodani waxa ka soo qayb galay xubno ka socday saddex xisb qaran, professoro, siyaasiin madax bannaan iyo sidoo kale dhalinyarada u tiro badan oo iyagu dhageysanayay doodani. Doodan ayaa su'aasha laga hadlayay waxa ay Soomaaliland ma la hadli kartaa Soomaaliya? Siyaasiinta iyo professorada ayaa ku kala aragtay duwanaaday su'aashani. Inkastoo wasiirka hore maaliyadda Soomaaliland Maxamed Xaashi Cilmi uu isagu sheegay in Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadli karin, halka siyaasiinta kalena ay sheegeen in Soomaaliland ay la hadli karto Soomaaliya. Wadahadladii hore ee la furay waxba la isku yaraf kartay, aan saxna ba ahayn, laakiin haddana Soomaaliya way ka baxday. Kolkan ay ka baxday waxa weeyaan sideynu ku aamini ku dambe oo nala galo miynaan ilbaxayna. Waxa weeyaan aynu isku noqonno oo aynu shaydaanka iska nunarno, aynu gabagabada noqonno, ogolaanno laba dan oo isbarbar ah oo mid waliba gaarkiisa u shaqaysanayo, oo haddii muxuu ahaa ay wax qabsanayaan iyo haddaynu wax qabsanayno aynaan isku faragelin inaynu ahaanaa aan ku soo kooni lahaa. Marka waxay ubaana hadday inagu culus tahay inay adduunyadu ina garato oo aynu noqono dad kuraasyadoodii kula adduunyada meel walba, waxaa lagama maarmaana maraboobta Soomaaliya inaynu iska furfurno. Taasina hadal baynu ku hanta. Su-aasha saddexaad markaa waxay noqonaysaa, how? Sidee baa loola hadlaa Soomaaliya si aynu u gaarno natiijada aynu doonayno? Sidee labaa loola hadlaa? Maxamedna waan ku raacsanahay waddadii hore inaanay miro baran dhalin sida aynu doonayno. Anu waxaan odhan lahaa, marka ugu horeysa sidaynu ugu hadlayno waa inay ugu soo horeysaa innaka oo dejina dood cilmiyaysan oo taariikhduna ay ogoshahay oo dadka kula doodaya dhanka kale soo fadhiya oon adigu isku qaadan inay kuwan yihiin kuwa aan waxba garanayn. Dad badan oo kaa xariifsan baa laga yaabaa inay dhanka kale soo fadhiyaan. Inaad ka sii fikirto in doodaada aan la jebin karin, aad ka sii fikirto in aan la jebin. Wixii dad dowlada kala tegay ee sideedan oo kale ahaa waa sunniyaalo way wada hadleen. Waxaa tan ka arkay Itoobiya baa kugu maraga, waxaa kugu maraga Suudaan oo ku xigta. Way badan yihiin oo waxba doonayaan nabada ka galo, laakiinse waa dariiqa dunidu ay marto wada hadalada. Waxaan isleeyahay runtii Professor Samatar Cawaran ka hadlay oo doodda qayb ka ah, dee shaayto haddaana wada hadal la furin farsoo halkaba ku yimaada in caawa lagu qaado. Innaga oo aan waxba ka helin faa'iidana waa ka hel, waayo aragnimaynu ka hel, isareer baynu ka hel oo so cidna labaynaan hadal iyo walaaladii wada hadla eedba iska hel. Reer buu raaciya caruurwa loo kala sheekeeya. Arrintaas waxaas eedayda lama wada ahaa. Dalka ay walaalaan reer shacabkeed Soomaaliya ayaa jabiyey oo buriyey dhammaan heshiisyadiiisa isfahamkii inay dhexmaaro. Niyadii wanaagsanaa waxaanu bilaabay geegaa baabiyey. Maanta la buriyo waqti maarka wada hadal. Anigu ma qabo inay joogto wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Ma qabo in wada hadalada loo raacaa iyo horeyo lagu wadi. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi uu sax ku yahay mowqifka uu wada hadalada ka qaatay ah Soomaaliya inaynu ku wada hadalno oo naynu dhexaaliyo fagaaro caalami. Anigu aan qabaa oon soo jeedinayaa ilaa xadoodeen halka aynu xoojinno inaynaan inaga muuqan bitterness ama dad caraysan, dad cabanaya. Maanta innagaa Soomaaliya dhaanna waddan baynu nahay, institutions u dhisan yihiin danihiisa maamusha for 27 to 8 years, nabadgelyo haysta,
innaga ayaa daarnay iyaga aynu ka cabanayno historikali waxay nagu sameeyeen maanta innagaa daarna marka arrinta inaynu xoojino u baahanaad kadi waxa weeyaan our nationhood qarannimadeenna taasina waxay ka bilaabmaysaa gudaheenna waxa la isku hayaa waxa weeye ugu weyn border ma jiraa mise ma jiro waxaan qabaa wada hadalada in la wada hadlo waa sax laakiin we should not put all our eggs in one علاقة مع التلفزيون كبدعاس هرجيسا.